dhegayste farxad ay inoo tahay inaad nala dhegaysatid bandhigga maanta. Arrimaha sahanka nolosha xiise ayay sii yeelanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Hawakiin waxay dib ugu laabanaysaa mooge, kaasi oo ku xiri doono shuruudo. Talow, maxay yihiin shuruudahaasi? Dhanka kale, nolosha daahir waxay isu beddelaysaa si cajiib ah, kuwaasi iyo kuwa kale oo badan oo xiise leh. Kala soco riwaayaddeenna raadiyaha ee taxanaha ah ee sahanka nolosha. Intay caruurtu banaanka ay ku ciyaarayaan, aan bilaabanno wada hadalkeennii. Ayuu ugaa Saciid Mooge iyo Hawakiin, waan ku faraxsanahay inaad go'aansateen inaad khilaafka guurkiinna xallisaan. Anigoo ah odayaasha bulshadan, waxa keliya oo aan idiin samayn karaa waa inaan eebbe idinka baryo inuu idin gaadhsiiyo xigmadda iyo dulqaadka looga baahan yahay xidhiidhkan aad leedihiin. Dulqaadka ayaa lagu baraaraa carruurtaydii. May maqlaysaan ilmahaygii? Waa runta ugaas. Sheekhow, arrintan sunnada waa faji. Mooge, waxaa lagaa rabaa sida sunnada ah inaad dhahdid rajactu, adigoo markhaati ka dhiganaya aniga iyo oda Saciid. Ka markhaati ahaada inaan aniga oo Mooge ah dib u soo ceshaday xaaskayga qaali ah Hawakiin. Alalalalalala, waan ku faraxsanahay caruurtaydii isku soo laabtay. Hagaag, maasha Allah, xilligii loogu talagalay ayaan hawsha qabannay oo weli cuddadii maysan dhammaanin. Ceebla, ma inaad wax ku darsataa doonaysa adiguna? Haa, waan ku faraxsanahay in caruurtaydii isku soo laabteen. Waxaan idinkula talinayaa inaad nabad iyo isjecel aad ku wada noolaataan si caruurtan eebba idin siiyey ay sawir fiican idinka qaataan. Aamiin, aamiin. Waayahay, waayahay. Waxaan aaminsanahay inaan dhammaysan arrinteennii. Haddana waan idinka tegaynaa si aad idinkoo qoys ah u wada noolaataan oo aad noloshiinni dib igu soo ceshataan. Hawakiin, waxaan keenay oodka, miiska ayaan dhigay, ee la soco. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin in aad noo timaadaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maasha Allah. Hagaag, ciyaartu way dhammaatay. Waa in aan labadii shuruudeed aan kuga aqbalay kuu sheegaa. Tan koowaad, mar dambe lama hadli doontid dirirkaa burcad badeedka ah. Tan labaadna, guriga albaabkiisa kama bixi doontid anigoo aan kula soconin. Warkaasi macad yahay. Dirir Aadan, waxaan aad ula dhacsanaa tasriyay kaaga go'an tahay inaad dib cagahaaga ugu istaagto oo aad noqoto nin mustaqbalkiisa hegsanaya. Noloshu way socon doontaa sheekh. Waa dhabtaasi. Marka ma waxaad rabtay inaan doon saaxiibkay kaaga soo qaado? Haa sheekh, weli waxaan qabaa riyooyinkii igu jiray markii aan Mooge ka hor istaagaynay bixinta shatiyada kalluumaysiga ee sharci darrada ahaa. Waa gartay, waa runtaasi. Waxaan sidoo kale rajo ka qabaa in aan shaqaalaysiiyo dhallinyaro kale si ay igu soo biiraan. Yacni guul waan ka gaari karnaa kalluumaysiga. Waa gartay. Oo waxaan dhammaan daaqsan u keeni karnaa kalluun. Intaas soo hartayna waxaan u iib geyn karnaa waddamada dariska nala ah. Waana dhowdnaa. Allaleh, horta shakiba kama qabo. Markaan arkay sidaad ugu guulaysatay beertaadii, tan waaba kasii fiican tahayo. Wax shaki ugu jira anigu xaggayga dirrow maba jirto. Ka cabsataas. Waa mahadsantaa sheekh. Marka aanu ka shaqayno sidii aanu dhallinyaro looga shaqaalayn lahaa kalluumaysiga iyo meesha ay ku dambaysaba, anigu arrintaas waaba ku hool jiraaba. Waxaan sidoo kale rabay inaan kuu sheego inaan Hawakiin ku celiyey ninkii Mooge ahaa. Haa, daahir baa ii sheega arrintaas. Dee anagu hordhanaa nolosheena raacanno oo qof waliba noloshiisi sidaa u wato. Haa sheekh,
haruurtayda ayaan u noolaanaya waxaan rabaa inaan maalin maalmaha ka mid ah ay ku faani doonaan inaan aabahooda dhabta ahay alleele waa sax waatu waa wax jirtaas ku dhig allah ku kaalmay wiilkeegi waa yahay bal aan badda aadno si aan u soo raadiyo kaluumaysato aan aqaano oo aan doon kaaga qaado qalabkii kaluumaysiga idilahaan si aad u heshid oo ay gacantaada u galaan ileed ma shaqayn kartid qalab la'aan mahadsani sheekh waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga mooge waan ku baryaa wax macquula sheeg sidee u noolaan doonaa haddii aanan barxaddaanba dhaafi karin xorriyad ayaan ku siiyey adaase ku ciyaaray tani waan kuga edbinayaa mooge ma dhib baan ku wada joogaynaa ma waxaad rabtaa in aan waalidkaa u yeedho oo ay ku kahaystaan maya waa caadi waan iska joogaa inta hagaag marka waan ku heshiinay inaadan mar dambe dambe burcad badeedkaa dilil ah aadan la hadli doonin intaan ma ku heshiino masla qaadno haa oo aadan gurigan ka bixi doonin anigu oo aanan kula soconin waa yahay xaaji faadumo cunugaa keen halkan keen cunuga wiilkaygiiow wiilkaygii suhaybow ii kaalay aad ayaan kuugu xiisay wiilkaygiiow waa yahay waan arkayay inaan dhammaanteen wada faraxsannahay hadda hadhow baan is arkaynaay inakeen faahfin way hehe aan gurigii kuu sii kaxayle alla wiilkaygiiow saa'id ayaan kuugu xiisay allah allah ayaa mahad iska leh oo isku kaaya keenay hooyo haa daahirow qaab kalow istaag inaad dibrisantahay ayaaba lagu malaynayaa dadku hadday ku arkaane sugurtaan caloosha dib u celiye waxaan rabaa in sawirku u ekaado qof caloosha murqa kuleh oo kale iska yeeleel aan rabaa inaan ku guulaysto haa murqahaasi ma aha kuwa muuqan raba iska joo dhoola cadee sidaa tahayna iska dhig si uu soo baxo sawirku muuqaalkaaga saxda ah qof caan ah oo meel kasta la yaqaan inaad noqoto howl fudud maa waxay u baahan tahay dadaal cusub waxaas waxaa la dhahaa xayaysiin waa in aan sawiro fiican qaadnaa si aan boga baraha bulshada aan u soo dhigno oo ay dadku u arkaan aniga wax kasoo taageerayaasheeda uu samayn karaa dabcan waxaan u malaynayaa inaan sawiro fiican qaaday haa waxaan u ekay roog oo kale kan masaaricda dhiil oo kale soo ma haa iska riyood walaahay waa inaad jimisi aan caadi ahayn aad samaysaa haddii aad rabtid sida roog oo kale inaad jirka u dhisatid assalaamu calaykum wacalaykum assalaam sheekh rooble aabe ma dareemin wallahi xilliga aad martin ma adigaaba firaaqo u hayo oo arki karayba mashquul ayaad ahaydeyna maba dareemi karin ba xilli aana midba aabe waa run aabe hibaa sawiro igi qaadaysoo internetka keli aabe waxaan ku weydiiyey daahirow hal daqiiqa ma kula hadli kara aabe daahirow studioha ayaan ku laabanayaa halkaasi igu kaalay waayahay waayahay haa aabe arrintii mooge si fiican ma u dhacday haa si wanaagsan waa arrin dhibkeeda leh aabe in xaabakiin ay ninkaas mar labaad ku laabato sidaas jaceyl maaha aabe horta jaceylkaanba ku xasuustay aabe adiga miyaad jeceshahay gabadhan gabadhee ma hiba aabo haa yaa kaloo sheegay aabo aabo haa saaxiib caadi ayaan nahay haye hibu waa soo saare muusig oo aad u wanaagsan su'aashayda kamaadan jawaabin daahirow ma jeceshaa horta gabadhan aan kula kaftamay waa gabar fiican aabo haddii aad jeceshahay waxaa kuu fiican inaad gabadhaas guursato ood guur u bandhigto sidii caadi ahaan jirtay may aabo haa guurba waxaan kaga niyi jabay haa markaan arkay xaabakiin guurkeeda guurkaaga hagaajiso adigu iska daa guur kale horta guurkaaga mid kaaga adigu guurkaaga hagaajiso aabo haa maxaa arrintan maanta keenay ma mooga ayuu kaa soo diray oo ku tusay guur la'aanteeda arrintan cidna shaqo kuma laha aniga unbaa idin fiirsanayay adiga iyo gabadhan waxaana u malaynayaa inaad jeceshahay gabadha
marka guurso aabe aabo maxaan ka guursadaa anigaaba nafteed wax u qaban karin cid kale maxaan u qaban karaa aabe daahir mar mar siyo weeye warkaasi kowdheg war anfacana maaha bal dib isugu labo aabe waxaan ahay nin fanaan oo soo kacaya waxaan rabaa inay riyadeeda irumowdo ma rabo xaas iyo caruur inay idaba jiitamaan walle anaga war arag dhegayso maxaa kuu sheegaya kalluumaysiga ayaad aadi kartaa sida dirir oo kale waana meel uu kaa soo geli karo kharash iyo dakhli aad u fara badan oo aad ku maarayn karto xaaska iyo caruurta aad dhalayso aabe waan ku jeclahay dirirna waan jeclahay haye balse aniga kalluumaysi laguma talagelin waxaan ka kalluumaysan karaa waa taageerayaasheyda daahir oo dhegayso kalluumaysiga daaqsan wuxuu ka noqon doonaa wax aad u qiimo badan dhallinyaro da'daada oo kale ah ayaa ka shaqaysanaya kalluumaysiga intaas ka sokow kalluunkan aad ayaa loogu baahi qabaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aabo sidoo kale aad ayaa loogu baahanyay muusiga dalka gudihiisa iyo caalamka oo dhan horta waxa weeye daahirow aabe waxba lagaaba dhaadhicin karo nimay meele u caddahay meeli ka madow marka adigu riyooyinkaaga iska raaco laakiin waa inaad guursataa gabadhaa waxaan kuu diidayaa inaad dembi dhexda ka gasho oo dembi aad ku dhacdo daahirow guurso gabadha ee inta kalena ilaah baan u dhaafaynaa waana sii baxayaa hadda hadhow baan isku imaanaynaa hadduu allah awoodda loo ogolaado haye daahirow adig iyo aabe sow xaalkiina caadi mahayn wuxuu u eekaa inuu arrimo adag ka lahaaye inuu xanaaqsan yahay ayaan u malaynayaa waxyaabaha qaar waan ka da'yarahay waxyaabahaas maxaa ka mid ahna ma igu rumaysanaysaa wuxuu igu cadaadinayay inaan guursado guur aa ooyaad guursan dabcan adiga wuu ku arkay inaan wakhti isla qaadanno marka wuxuu ka baqayaa inaan dembi ku dhacno marka aabe inuu isdajeel loo baahan yahay oo ma rabtid inaad guursatid miya waan rabaa inaan guursado qorshe ay ugu jirtaa ma fahanti balse hadda maaha waan arkaa waan arkaa way ii muuqataa ama waxaad rabtaa in dhowaan lagu guursado hagaag wakhtiga ayaa sheegi doona ma rabi lahayd inaan dhowaan isguursano runta ka hadal si macquula iila hadal oo si wanaagsan wax ii weydiiso laakiin xaaladda aan hadda ku jiro haddaan ka hadlo xili aad u adag ayaan ku jiraa nafteedu ma daryeeli karo sideen adig kuu daryeeli karaa daahirow duni nooceeya ayaad ku nooshahay adigu qarnigii koob iyo labaatanaad ayaan ku jirnaa haweenka ayaa naftooda daryeeli karaa adigu naftaada un daryeel ha ka welwelin tayda waan daryeeli karaa anigu ye marka ma waxaad ii leedahay diyaar ayaan u hay inaan isguursanno saaxiib waa dambaysaa orod oo soo bara sida dumarka guurka looga dalbado waa gartay waa gartay waayahay waayahay adaa yaabi doona wacdarahan soo wado waayo soo gal xaawa kin waa anigii aamina ahaaye horay u soo gal saaxiibtay aamina qaali allah xaawa kiinay waan kugu faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay inaad sibayd yaro la midowdi bal inanku yaraa eeg sidii uu caatoobay dhowr maalmood uu nalaafaadmo bal siduu noqday bal ila eega waxaa lagaa doonayaa xaawakiinay inaad cuntada u badisid si mar dambe uu dib ugu soo noqdo caylkiisi walaalo xaawakiin maxaad u murugsan tahay saaxiibey waxaan u malaynayay inaad ku farxi doontid la midowga inankaaga yaray suhayb waan faraxsanahay laakiin aamina haddaan kuu sheego shuruudaha aan ku noolahay waad qaracmi laheed haye muxuu mooga sameeyey markaa aamina haddaan si kale u dhaho afartan derbi ayaan xabsi ku ahay weligay dhaafi maayo allah ma dhici karto ma kaa dhabbaa saaxiib waxaasi iigu dhacayaan waa inaan wiilkayga korsadaa caadi ayay noqonaysaa waan ku faraxsanahay inaan carruurtayda oo dhan ila joogaan middaas ayaa muhiim ah aamina taas ayaa muhiim ah hadda ayay ila xumaatay inaan kugu dhiirigeliyo saaxiibay la noolaashaha mooge si aad inankaaga yar suhayb aad ula noolaatid saaxiibay waa inaan is-adkeeyaa mararka qaarkood
وان قولي سنة مرحكا قارنا وان قول دراي سنة عنو جيجا مستقبل كيس الدرتيس وان اسكدو القادنا هو ينو عيقه ايان نغندونا حدي ويل كيجا جيتك سحن كردو مو صوبتو انيجا ايان راحكا دورتي خير ايان نغنيسا انيجا هاي والولين آمنا خير ايان نغنيسا صاحب dir ku soo dhawow ku soo dhawow marfashka chatka iyo beerta raaxada soo dhawow dir waligaa isma lahayn waxa imaan doonta maalin aad xiseenaysi inaad jaad cuntid aleelahay maanta maalin aad iyo aad igu xis badan waayo jofle mire iyo galad akhyaare maalintaas ma imaan doonto aniga iyo jaad waxaan kala nahay kaaf iyo kala dheeri ma rabo inaan ilkahayga oo dhan iyo ragnimadeeda aan ku waayo jaad dartiis maya hadhin xogo rug sax dibka oo dhan ayuu ku imaamsiin doonaa libaax libaax daray wallahi niyo ishaad ka toortay wallahi adeero beerta nala soo gal dibaato dhan waa iska hilmaamaysaa aniga og jofle dibka ku heysta laysma dhaafsiiyo waa inaad xalisaa taasaana meesha ay keentay waxaan rabaa inaan biyaha galo oo aan dadka shaqaalaysiiyo diidmo dambe ma jirta waan ku jiraa aniguna waayaa hayga dhexgelin bal isu maana dhammaysan raxaadii wixii aan ka hadlayay dir arrintan maalin hore ayaan ka wada hadalnay waana kuu sheegay inaan nambar kow noqonayo haddii biyahaasi la aadayo jofle burcad badadnimo kama hadlayo waxaan ka hadlayaa ay fahan waa kalluumaysi waxaan nolol maalmeedkeena ka soo saaran doonaa kalluumaysiga naga dhaafee dirarow waxyaabo badan oo xiise leh oo badda laga qabta ayaa jira kalluumaysiga caadiga ee la wada yaqaano waa inaan dadka daaqsan jeclaysiinaa kalluunka si bulshadeena reer daaqsan ay uga faa'iidaystaan cunista kalluunka nafaqada leh warkaas aniguma socdo xiisana uma qabo akhyaarey ma jiraa qof xiisaynaya inuu ila aado kalluumaysi lacagna waan ka helaynaa reer daaqsanna cunto nafaqo leh ayaan siinaynaa dirir ma waxaad u malaynaysaa inay jirto cid kaala soo kalluumaysan doonto biyaha mase waxaad u malaynaysaa in ay jirto cid mooge ka hor imaan doonto mooge cidna dhib kuma aha waxaa nala jira fidmawadayaashiisii una oggolaan maayaan inuu biyaha u gudbo si uu shatiyo kalluumaysi oo sharci darra u soo bixiyo taas dhibba kama taagnaa waxa ugu weyn ee dhibku ka taagan yahay ayaa ah waa beertaadii uu gubay markii aad ishoor istaagtay ma waxaad u malaynaysaa in dadka bulshada deegaanka ay ka hor imaan doonaan si uu u gubo lo'dooda iyo beerahooda waadna ogtahay mooga wuxuu yahay waan idin baryaa moogiyo uusan idin cabsiinin waxba idinkama qaadayo dirirow ma hubtaa taasi anigu hirig hirig maraba saaxiibow iyo qataato maraba in la ydhaho marfashka jaadka ayaa laga soo abaabulaa dadka mawoo ku kacsan oo waxaa diidayaa in dhibaato iga soo gaarto marka waan ku baryayaa dirirow fariiso oo jaad cun iska marqaam jawiga deji ama iga dulteg saaxiibow ha i wareerin waan baxayaa waxaan filayaa in wax kastaba isbedeli doonaan anigaba sidoo kale ayaan filayaa dirirow laakiin inta laga gaarayo waxaa la iga rabaa masruuf iyo noloshii carruurta iyo cuntadoodii wuxoodii oo dhanaa la igu sugayaa mana rabo in aniga iyo mooga dhibaatana dhex marto saacaddan daahir oo waaba timi soomaaha dabci haweenliyo haybadiyo quruun ada lagu hibeeyo hablaha waa dusidataa hadaa lagu hibeeyo hablaha waa dusidataa areertaada iga ee amuntaadan ideynay areertaada iga ee amuntaadan ideynay inaan hoy galnaaba aadugu aan weynahay inaan hoy galnaaba aadugu aan weynahay hibo qurux wanaage hibo
روح وناقي قد ما نخل قلنا يبقى روح وناقي يبقى روح وناقي قد ما نخل قلنا السلام عليكم أذيكن كرهاتني يمان تعلم عليكم السلام شيخ إن عصري تكنولوجيا تايا لغو ترى أب أو لغو نوري هاي إن عاد إسوا واحد كل يوم بيه هاي إن عاد إسوا دفتمينا هاي دموعو تكنولوجيا تدلني رجع لي ما يسكوده وإن السعودة سئن دتي معسي أهل أو ألونا يقوي في عيو شركة يورويا الشيخ رابلا هو يكوفي عن توا ميد أذيع قام فعي سمر كل ده هدي للشوق قف كويل كينو معركتي حبناها شركة كشة قيسية ولو بهني أرتو حن كوش شيء أو حن كوي موحي تدب أي شيء قرتي وحن سكودينا إن كلو ما يستدر شق عليه سينو لكن سوحي أمو قتا إني كعب صري أذيع موجة فهمت وحالي الجد إن الله وضل بكرة قريه كلو ما يستدو ما حيك كلو ما يسنا ينافع كلون كيجا قالي جا يك كلون مسنا واسكعده تاسما عاد مياه كسر أرتا آب محمي حرف داي قبان هو أيكو كلون مسنا يان محاق برد أو أي ليهين كلون مسنا ده عاد شيء جيسي ماشة سه وحبك كم كيان يان وحبك كم قبان كريان دلني رضا إنه وحي أود أوليهين إنه حرف دا كلون مسجا كبرتان رجوا وين أو أي أرق نمذا أوله ها مساسا أب ها لكن أقول ما أمين سنيد أرد كلو ميسكا سنسر عند هذا وإيبي سو سيدا ما هو حرف تاسي وقتي هوري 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 أيها هذا بواش عطاية سو دينك في المرياشة ها ميدان شقالينين سيدا أي أنيقا إيقا هرچوك سدان إن أرى أقود ببيا أبو أرد تاسو أنا بوجدت ها وارون تاكولي هذا كلو ميستدين وحا أي ربان إن أي سو كلوميستان أو أي كلومك كوجدان ذلك جذهيسة دي لقي يا بيه حتى إن جارسيان إلا عالم كفرها بدأ دون كهل طول أيون نقضي أنا قعد عن كلوميسيكا عن كهلي أما أنا ديني ما شفته أولس كاي ما جيا تدكوا أذكي كابقيان بس بدل ليبو شيخو حش ما ضيع أكتر كم مدن تاعي لكن ما أقانا تدك عبسيدو سيد أي أنا جاي قصيسو anu ma garanay ma adiga dadka u hanjabay oo biyaha ka hortaagan sheekow waadi aflaga deynaysa hadda kaamana mudan fadlan moogi waxaad bulshada u diidan tahay in ay cunaan kaluunka nafaqada leh iyo nafaqadiisa aadka u wanaagsan bulshadu waa in ay horumar gaartaa run ahaantii waa mid loo baahan yahay anaga ayay noo fiican tahay taasi fadlan moogi waxaan doonaynaa dadku in ka nabad helaan oo ay nabad iyo caano iyo damaashad ugu noolaadaan deegaankooda daaqsan qof aan anigu wax u dhimay ma jid waayahay waan aaminayaa nabad gelyo moogi laga helo ee anigu nabad gelyo ku leeyahay hello hello abdunur hello فيري ما مقشه هرتا واح معنا طرقه واي بلشدو اسكو ديان او اه ان اي دي شقاليان كلوميساتو هاي اسكال يوضان رنهانتي ان ماشا باركنك قاواليدا ايان دي كوغسوغا يا مارك تي سيان دي شتيادا كلوميسيغا اوقاتو اس عرق دي وعن تيدي كالاتي دي حولة بادن باي نوغسو على هنو اسكوار حينو واي مالين تقاسك اه حبيبي مالين تقاسك اه معاني ماي ماي اري كسي معان وانا هلا وانا مبدلا مالين تا ابنه منايستي
maalinta ee banagu manaystay maalinta ee banagu manaystay yes yes waan kale sharaf kana ajiba ya salaam ya salaam wa kubariya jooji haasta haasta naga jooji jooji saaxib ay waxlan urinaay hees jacayl ahmiya taageerayaashaadu way ka heli doonaan heestan in la duwo laguma talagelin waxaan ugu talagalay gabar aan guursan doono waaw daahir shukhrabla ayaaba guursanaya miya may taqaan qof aan ku aqoon miyaa jiro saaxib waxaaba tahay xidig waaw mahadsanid waad igu ciyaareysaa malaha saaxib kuguma ciyaaraa saaxib dibadda dadka leh waan aqaan shaqadaydaba waay inaan hibooyinka agaasimo waayahay marka waxaad tahay maalgeliye waxaan ka jeclahay in laygu yeero hibo maareeye waxaan gartaa dadka ciyaaryahano fiican noqon kara oo waxaan ka caawiyaa inay hamigooda gaaraan waxaan gartaa jilayaal sidoo kalena waxaan gartaa dad muusikistayaal ah sidaada oo kale oo waxaan ka caawiyaa inay riyadooda rumeeyaan cajiib cajiib oo sideed arrintaas u samaysaa hadda arag arrintaadan oo kale meeshii ugu saraysay ayaad fanaannimo ka gaartay daaqsan wax kugu darsamaya ma jiro haddii aad halkan sii joogtid laakiin waxaan ogahay meel cirkaas ka shisha lagu tartamayo kuma fahmin kuma fahmin saaxib daahir way fududdahay arrintaas waxaan kaa caawin karaa inaad riyadaada rumaysid yurub ayaan ku geyn karaa oo sidee arrintaas macquul ku tahay inaad yurub ku riyootid waa gar daahir saaxib naftaada ma u aaminsan tahay sida aan anigu ku aaminsanahay waxaan filaynaa inaad ku raaxaysatay xalqadaasi oo ka mid ah riwaayaddeennii raadiya ee taxanaha ahayd ee sahanka nolosha daahir waxaa loo soo bandhigay qorshe talow ma didi doonaa mar kale dhegayso si aad wax badan uga ogaatid maanta waan aragnay sida dirar isugu dayo in uu noloshiisa dib u dhisto oo uu kaga faa'iidaysto su'aasha maanta waxay ku qotantaa safarka noloshiisa dirar wuxuu rabaa inuu kulumaysi isku dayo si uu ugala soo baxo nolol maalmeedkiisa muxuu kula yahay go'aankiisu dir wuxuu rabaa inuu kulumaysi isku dayo si ugala soo baxo nolol maalmeedkiisa muxuu kula yahay go'aankiisu fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 iyadoo oo wax lacaga kaa go'aynin adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid fakarkaaga aad buu noo farxad gelinayaa kulanti dambe waxaan halkan sahanka nolosha kala socon doonnaa nolosha xiisaha leh ee jilayaasheenna